waana wanaagsan idin ahaan tiimba daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeeni kartida bulshada oo aad hadahan oo kale ka daawataan shaashada caalamiga ee Saab TV. Todobaadkan waxaynoo martiya mid ka mid ah dhaqaatiirta gobolka Togdheer ahna ganacsatada gobolka Togdheer Waarig Saciid Cismaan oo aan runtii ka xog wareysan doono maadaama barnaamijkeenu yahay kartida bulshada marxaladihii adkaa ee noloshiisa soo maray iyo isbedeladii amni darro ee ka jiray Soomaaliland laga soo bilaabo xilligii SNM ilaa dagaaladii sokeeye ayaynu ka wareysan doonaa. Isagoo inala wadaagi doona xog dhammaystiran oo waayihiisii nololeeda. Barnaamijkani mar walba wuxuu soo marti qaadaa dadka aqoonyahanka, waayaaragga, ganacsatada iyo dadka hal abuurka leh si ay bulshada wax uga faa'iidaan. Ku soo dhaway ugu horreyn Mubaarig, barnaamijka kartida bulshada ee ka baxa Saab TV. Saab TV ba aad baan u dhowahay insha allahu tacaala. Waxaanan isku wareysan doonaa sidaa aad sheegtay, bal isbedelada nololeed iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa enjoy ee intii aan noolaa ma garanaysa anigu aan ka xasuusto. Aad baan idin salaamayaa adiga Saab TV. Tahay Mubaariga ugu horreyn dewaan arkayo noloshaada markaad ka sheekeynayso runtii dhacdooyin badan oo aanu jeclaysanayn inaan bulshada la wadaagno ayaad ka sheekeysaa, bal aynu intaynan ka u gudagulin dhacdooyinka xiisaha aan rajayn inay dadku ka heli doonaan, adigu ka Mubaarig ahaan bal waxaad yar dul istaagtaa halkii aad ku dhalatay, halkaad wax ku baratay, bal taariikhdaada noo soo yar koob. Anigu waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Faar Xumaar ayaan ku dhashay. Taariikhda adigu dee rag badan oo kolleydee aada u jeclaysanaya way jiraan, laakiin waxaan siinayaa infactible in nin waliba kala baxo intuu doono. Adigu waxa weeyaan toddobaatanaadkii baa la oranayaa, marka nin waliba toddobaatanaadkii marka la leeyahy waa toddobaatankii ilaa toddobaatan iyo sagaalkii weeyaan, marka nin waliba halku doono isagu ha dhigto. Taas waa taa sidaan horeba kugu sheegay. Waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, xaafadda imika la dhaha Faar Xumaar. Marka waxbarashadaydii waxaan ku soo qaatay dugsiga qasabka la yidhaahdo 22 November. Dugsigayga hoose halkaasaan kusoo qaatay, kii dhexana isagu ahaa. Marka anagoo kii dhexe galnay, markaasoo kii dhexe dugsigii dhexe aanu marayno, ayaa waxaa dhacay burburkii dowladdiisii aadbare. Dabadeedna at that time waxaan adigu ma garanaysaa intaan dagaalku dhicin. Anigu waxaan u bedeshay markaa Hargeysa. Markaa intaanan Hargeysa u bedelan, waxaa muhiima oo inaan istul taaga ah, inkastoo horta dee taariikhda marka laga sheekeynayo oo laga yaabo in dadku ay jeclaystaan deynin weyno xerelaho waxyaalo badan oo dhacdooyina ka sheekeynaya, laakiin haddana waxa weeyaan aniga iyo inta ila eji intii aanu aragnay waxa weeyaan wax badan bay ku furgaraynaysaa oo aabbayaasheen iyo awowyaasheen iyo ay ogaayey. Marka laga eego musiibooyin ka dhacay oo dee iyagu geel la qaado iyo inaan la kufsado iyo dee waxaase ugu weynaa iyaga dee waxa weeye qaran dhan baa dumay. Qaranka dhammi markuu dumeyna, anigu maadaama waqtiga dee nin yaraan ahaa, waxa fiican taariikhda qofka marka la weydiiyo wixii yaraantiisa soo maray recording sideedaba u hayaa. Wax kasta markaa jiray 90% u hayaa qofku, laakiin qofka weyn waxaa laga yaabaa in wax badan ka maqan yihiin. Marka waxyaalaha haddaan ku soo dhowaado, maadaama barnaamijku ahaa bal xaqiiqooyinka wixii aad ka ogtahay dhacdooyinka adiga iyo dalkaba soo maray, horta dhan positif bay ahayd, dhanna negative bay ahayd. Oo positifka marka laga eego dee iskuulada iyo waddanku siduu degan yahay iyo sida ardaydu ay yihiin iyo sida waxbarashadu ay tahay, hal qodob oo quraa kasoo qaadanaya. Halka qodobaan ka quraa kasoo qaadanaya waxa weeyaan sabtida maalinta la yidhaahdo markaan iskuulka tagno, dhammaan waa nala jeegarin jiray, hadiyaha hayaga, ilka hayaga, maxaan dhahdaaye maryaha hayaga, walow qof waliba oo ardayda ka midiba hal balcad uu lahaa oo dhaqaaluhu aanu sidaan ahayn oo laba balcado aanu kala bedelino aanu qof quri lahayn. Halka imika laga yaaba inay dee dhalinyaradu nasiib yeeshay inay maryo badan lahaadaa, laakiin haddana kuwa ayuunba nadaafada laga eegi jiray. Dabadeedna waxa weeyaan qofka wax laga yara dareemo waalidkiiba loo yeeri jiray, laguma qaylin jirin, mashaakil kale laguma samayn jirin, ofiska lagu sugaa loo jiray, waalidkiiba loo yeeri jiray si yaroo nidaamsan. Taasu waa taa waxa weeye waa waxbarashada xagga positive marka laga eego. Xagga negativeka marka laga eego, waxaan xasuustaa gurigeyga annagu inamada mooyaane wax hablaa inan baanu walaalahay, ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya, imika way iga hoosaysaa. Marka inanta
waxay noo sameen jirtay waxa loo jiray waxaad sameysaa wixii qasho ah inta aad ciid soo jeedo samee tabadeed waa la kaxayn jiray markaa inanta in ciise la yiraa ciise magaciisa loo jiray oo adigu faamiligeyga ahay oo markaa sarkaal ahaa ayaa loo geyn jiray oo la soo seexan jirtay habeenkii subaxdiina way ka imi jirtay ninta waxaa laga baqanayaa iyo hablaha kale lamidiba hadday guriga joogaan in mashaakil ciidamadii markaa dowladdiisii aad maray ay u geystaan waxna loohan jiray faqashdiiba soo daadanaysa oo hablaha inaga ma garanaysaa inaga faraxumaynayaanoo halkaasa la marin jiray waxa kale uu jiraan la yaabo an imika xasuusta min weriga axmed xiis in badan aynu ka sheekaysanay adiga laftigaaga aada ku xisigeliyey waxa jiray dee dhaqaaluhu iska yaraa markaa nin aan walaalnahay oo imika waad garanaysaa sugulo la yidhaahdo ayaa berigaa wuxuu noo soo dira nin anigayga weynbu wuxuu soo diray teeb wuri teebkaa wax ku baro teebku aad halka kombyuutarku imika ku jiray rekoordna guriga u yaalay labadaa shay markay makhribka gaadho god bay lahaayeen baabaa lagu duuduubaa markay bbcda la dhegeysto waa lagu duuduubaa godkaasaa la geliya godkaa marka la geliyo halkaasaa lagu aasaa waxaa la ohan jiray intay inoo yimaadaan ayay godkaa ayaa intay inoo yimaadaan bay rekoordka iyo alaabtaa kale inaga qaadanaya marka waxa weeyaan dhacdooyinka ilaa iminka memorigeyga ma garanaysa ay aan xasuusto waxyaalaha dee soo jireenka weya weye waa markii burco dee bundowga lagu soo rogay ee weliba la baadhan jiray xaafadaha loo soo dhici jiray hablaha la furxulubin jiray la kufsan jiray ayay dhacdooyinkani ku saabsan yihiin waa tahay magaalada burco iminka de xilligaa doontaa dhex maraysaa xilli baa la siixin jiray oo la oran jiray dadka seexda ma imisaday ahayd ma saddexda ahayd ma maqrib ba ahayd ma sagaalka ahayd bal daawadayaasha da-da yar ee iminkana daawanaya bal u sheeg xilliga la oran jiray amarka laydku bixiyey burco dhana saaxto sharciyan iyagu sida ay mikrofoonka ula wareegeen ee ay dadka ogeysiiyeen waxaad lixda maqribnimo laga bilaabo lixda maqribnimo ilaa lixda subaxnimo ahayd marka waa 12 saacadood isku soo wareegay intaa qof bini aadama oo socon kara inaanu jirin ba iyagu sheegeen magaaladu ay bendow tahay laakiin mushkiladda kala jaaday waxa weeyaan halkan burco laba ninbaa caanka ahaa nina wuxuu haystay taliyaha wuxuu ciidamada militariga nina wuxuu ahaa boliis wali boliis guud muu haystay nina wuxuu haystay saldhigan yar dhexe iminka inagu nahno saldhiga dhexe marka waxa la odhan jiray kabta faarso marka ninkaa kabta faarso wuxuu wadan jiray gaarilaa loobara ciidan baa u saarnaan jiray maadaama lixdii la yidhi bendowgu waa lixda makhribinimo dadku waxaa laga yaabaa ilaa shanta inay diyaar garoobaan oo dee qof waliba gurigiisii siduu tegi lahaa siduu meheradiisii de wixii ka tagawarshaysan lahaa isagu markaa uu soo qadimi jiray ilaa shanta ayuu gaariga soo kacsan jiray dabadeedna xaafadaha dhexdooda ayuu kolba ka soo laabi jiray sakid isagoo ka helaya sidan dee anigu iminka u turjuntay macnii dadkaa yaacaya iyo waxaa isjiidhaaya iyo dumarkaa ku faaya iyo hooyooyinka mashaakilka ah iyo waxaa markaa qof isagu dhallinyaraa ma qof dee xoogoo isagu socon kara hadalkiisaba daa xataa hooyada maamada weyne mushkiladu ay dee markaa orodkiis gaadhigiisa kala kulmaysa uu ku farxi jiro mabsuud buu ninkaas ku ahaa marka waxay ahayd lixda makhribnimo ilaa lixda subaxnimo 12 saacay ahayd magaaladii esene baa soo gashay dagaalkii baa dhacay waxa weeye dadku waa qaxeen oo waxaa loo qaxay hawdka loo qaxay sare duruufo iyo nololeed kala duwan baa dadkii soo wajahay maadaama noloshii ay haysteen ay ka baxeen bal noo dhex dul istaag dhaqaale ahaan dadku say ahaayeen nolol ahaan dadku say ahaayeen caafimaad ahaan dadku say ahaayeen intaad ka xasuusato horta anigu markii snmtu magaalada soo gashay adaatayn waxaan joogay magaalada hargeysa laakiin dee dhaqaaluhu hargeysa iyo burco iyo de dalkao dhan isku mid buu ahaa dhaqaaluhu wuxuu ahaa dadku horta badankoodu waxay ku tiirsanaayeen shaqaale dowladeed laakiin waxaad mooddaa dhaqaalaha dowladda markaa dadka siinaysaa inuu aad u yaraa haddana waxaad mooddaa systematical sida loo isticmaalayay inuu sidan imika u isticmaalayno dhaqaalaha uu ka fiicnaa tusaale aan ku siiyo aabbaha ilaahay u naxariista wuxuu ka shaqayn jiray warshadda xarga ee warshadda galleyda ee burco wax yar buu qaadan jiray oo aan aad u badnayn dadku qof waliba faamili waliba wuxuu ku xidhnaa dukaan raashinkan iminka lasoo dhigaayo ee inta bakhaarka la tago lasoo dhigaayo ee guriga lasoo dhigaya muu jirin bakhaar cidda u tagtay dukaan bay ahayd dukaankaas wax walba uu soo dhigayaa dabadeedna dukaamadu waan xasuustaa xataa bugaag waxba kuma qori jirin istiigyada sigaarka ayaa mid waliba reer waliba magac buu lahaa marka halkaasaa qof waliba subaxdii markaan toosno orda hooyo soo qaadayeen inoo soo qaada quraacdii dabeedna shaahii madoobaa sonkortii
وحب على سوق هذه هذه ما أنت رودي لو قرآني رودي هذه ده اللي حلو قشينا الحوض أصلا لعمية مركا هلكا أيها الرجال واللي بكو عليه العقل صور سارو بيبي مه مالو والبلا استعمال كره ما بيتشرين بقال هاد ما بيسامحين مركا ضدكو معاملون نظيفة بهاي تكلم أي تاكو في القرية سوى حويان تتكن شقالها الدولة ده لما أنت مركا مشارك سوق عطان وأنا حسوسته دكان كوكيو يا بيشكو ذي ده أمل بديده iyadoo dad waxa soo dada qof waliba lacagti deynti lagu lahaa oo bixinayo keenayo biibay dabadeedna dukaanku maalinta weega ugu horeeyay bisha ayuu safra dabadeedna deegaar la soo raamay jiray tamir bal soo raadi jiray marka waxa weeyaan nolol sida isugu xeeran oo laakiin xaqiiqo ku saleysan oo aan khiyaamo jirin oo aan qofku ka baasitigiisa wax ka badan aan qaadin isku mashquulinaynin ayaa had nolol waxa ay degan لكن سير كلا وحوي أنت ولد مشارك على سوق هذا نيو دكان كان لو كان أيو مقارنة صيو تتكع كسي هذا نيو تفارق ده مر كان نورال سيدا الصباح لكن دق على أهان مر كلا أجو دق على أهان مر كلا أجو وحن حسوس تا دقفك هدي إنا كير هدي لبد إيدود for example لبد إيدود تهرا درك اللي يمشي ملك السؤال تكع كأنه وات قارنة صبي قفك حساب تما يأيد دمادر ويمين يمشي markii waa laga bixin jiray caruurta dabadeedna waa la laablaabi jiray meel baan la urug jiray in iida dambe ayaan intii uu xiray jiray marka wax weeyaan dhaqaaluhu inka iyada waqtiga marka la soo eego de macni wax weeyaan waa wax la yaab leh waxa price wax weeyaan wax la yaab leh inta imika u tahay waqtiga hore marka la eego walaa aad moodo inuu noloshu stable ahayd oo ay deganeyd oo imika dhaqaaluhu koray haddana aad moodo dadku inay walwal iyo ka qaadeen imika iyo magarnaysa يا استيبلان لكن هذا نروش مركا رون نقع على هان خصيصة لكن معنويا شرت بعد مركا وحويا يعني طب هذا نقع له مركو سلام نقضه فرسام المركا لقى حي إيقا حنتي ذا اللي تجي حنتي ذا ما ينورل رسمي بيقولين حتى يو إن إتش سي آر طي يو هيئات كي يو حنو مركا ما يشوقين طب نقف ولي بتولدي وقرن أي تولة هان أيو كدجي مدو شوقي أنا وحقرر يا تولة ayaan tagna leedahay cadaade meesha aan ku jirnay xataa xaga sare ma deedney meel baa sida loo wageeray dabeedna inta faamiga halkaas ay wasiixataa maanta waa laga kala tagi jiray dhirta loo urday ayaa loo hardoonay jiray marka qaxuntigi baa leeyay waa la tagay qaxuntigi waa la tagay waa la isqoray dabeedna qaxuntigi marka la isqoray wax alaala iyo wax marka nolosha ah oo yaala ma jirin shaqo ma jirin raashin ma jirin biyo ma jirin waxa weeyaan qofka binaadamkii waxa qura uu ku fikiraa waxa weeyaa waa tabax marka waxaan xasuustaa aniga ma aanu saaxiibnahay ma duceysiinay dabeena ilaahay cadaab maanu kamaanu magan gelin waan xasuustaa jannada maana weydiisanin soo garmaysid soo jannada in aartii marka dabaad ee la xasuustaa ilaahay uu na dhergi baanu dhalin moogsinay naga mid ah waydaan aan idin duceyliyo ninkii duceysa wax ka mid ah ilaahay uu sidaan u dayay na dhergi yaa dacwadeedu gibgood xaqaasa uu qiyaad marka waxa ku tilmaamaysaa halka ay nolosha maraysay dabadeedna qaxuntiga marka la tagay barnaamijkii ugu dee musiibada badnaa markaas u bilaabmay waayo dhimasho badan baa timi waxa yimi dadkii uu qaadin waayay baa yimi waxa yimi qofka bini'aadam inuu soo tooso isagoo wuxuu cunana haysan wuxuu cabana haysan wuxuu xirana haysan meel u galana aan haysan in qofka bini'aadam soo tooso ayaa suurta gashay afarta ugu darana qofka bini'aadam dee uu magarnaysa dee uu nool yahay inuu solof garayo magarnaysa dabadeedna waxa la yiri waxa yimi qolahay adaba tibi waxbay nasiinaysaa baa la yiri waan xasuustaa waxay nasiisay daqiiq khaliya sukor ma jirto saliidi ma jirto waxba ma jiraan daqiiq khaliya ayaa nala siiyay daqiiq khaliya markaan la siiyay problemka ugu weyn ee laga horyimi ee dadka faamiyada ka horyimi wuxuu ahaa daawe waa intee hay'addu dee daawayaal lagu caawisaa bay tahay la reer walba daawo u baahan yahay daawayaashina waa laga qaxay طبعا ده دوي ما نقضي هب قبائله خير هي بالوالح حساب طبعا يا هبل إن هذا كان قرصة بريرت يديد مقرنصة دعوة إلا هذا حب الدعوة إلا هذا هيو هو شاطع مقرنصة مركاسة لصوب الله صلي يا مركا عروت أقوله بس إن هي كوه حقنا مركاسة سالوسي كلا قرابة حقي مقرنصة إن هذا رت بدو تو فريدة أدو مالد مرتين مسند مكت وين عبد الله بريرت يد وحصور على مكت مركا دعوة هي بيجي دعوة الحب مركا وحلو هذه مركا أي قبوده قفك بين آدمك ما لقي كره لأنه حتى بيبا يرد اللعبة هو يوينك فرصة ما يكينان
waxa aan qof kasto ba taa waa soo dul fariiso badan waa lagu shubaya oo qaadanaya qof ku cunaya waa lagu shubaya oo qaadanaya oo cunaya waa lagu shubaya marku dheergo dadku xogaba iska dadka ku fiiran garasa qof marku dheego mid baa 6 jaraya mid baa 10 jaraya mid baa 12 jaraya qof marku dheergo ayu xagga uga laxanaya kale ayuu soo galiya taa waa laga dub tursiyo xitaa bahal kaydo meel la dhigay oo la oranayo hadhowta dhal qayb qaybsado ma jirto dabadeedna halka mushaakilaadkaas horta meesha ka taagna iyadoo la taa waxdii goor tan wariga xiligi aad dhow qiso ayaan garanaya markaad aan xasuustaad ka sheekaysay mar markii xabashu guudisiyay suugada yar bal markaa noo yar dul istaaganiga daawadayaasha ka dhacdo dhacdo oo dhacdooyinkiideena soo maray aniga asxaabteeda bay ahaydo niman imika ganacsada ah oo dee magaalada degano magacyadooda dee ma jecla in la sheego oo markaan meelaha ku kaftamayna waxay idhaahdaan baddaa ka baxo nin nimcadu ka sheekay bay igu idhahdeen mugti baab aani halaagani nigada marka nin xabashiya ayaa nin oday bay busti kala iibsanayay marka way isfahmi waaye xabashku wuxuu doonayaa bustihii ninka odayga ahina wuxuu doonayaa inuu ka iibsado marka way isfahmi laayay ninka odayga bustiyaal buu sidaa ka xabashigaba doonaya inuu ka iibsado dabadeedna waan isu soo agtaagnay dabadeedna lacagtii af xabashigu oday ku sheegay laakiin bustihii bustii baan doonayaa ayuu fahmi waa dabadeedna ninkii ila socday ayaa yidhi waxaaga iskuulkana aad ugu yara wanaagsanaa ayaa yidhi waa reedhe odaygani aynuu kala tujino caynkanoo dabeedna waanu qartajicino adigu balankid baanu garan dabeedna guur buu yidhi waa wanaagsantiino aduu dee afxabashi markaa maana fahmaynin dabeedna suuga yaroo xidhan oo sida kalluunka oo kalaa ayuu na sii ninkana aad baanu saaxiibka una aanu wada socono ninkii suugadii markii nu la siiyey waxaan ku yidhi hortee aynu intaan u goosano cunno dabeedna ninkii khiyaamu sameeyey wuxuu warmay gurigee laxooxi taallaaye gurigii aanu qaban oo intaynu goosanay laxooxita ku cunno dayna mari baan idhi gurigii baynu tagnay gurigii markaanu tagnay aanu fadhiisiyey ayuu faamiliga o dhan soo kicay reerka o dhan sii suugaanu sidnaayna keena soo garanaysid dabadeedna hal mar wax ka badan maan qaadan dee ninkii horta halkii baanu berigii dambe o dhan waanu isugu cadhoon jirnay mugti markaa dee waa iminkana ganacsiyada gobolka ugu waaweyn ee dadka ma garanaysaa ugu waaweyne dee magaca leh ayuu ka mid yahay qisadaas waa mid waxaa kalaad balii yar dul istaagtaa berigii aad gaadhi ximaarka ama dameerka aad ku shaqayn jirtay adigii ninka kale ganacsada weyne imika kareertog dheer magaciisa sheegi mayne aad ku shaqayn jirtay si ay ummaddu bal inay xagga hoose kasoo bilaabo nolosha kor u socdaan innagoo oo doonayna inaynu markaa ku dhiirigelino bal qisadaan iyadana dul istaag horta axmedo waad mahadsantahay berigaa dameer lama odhan jirin bahasha shaarub cadda la odhan jiray baabuurta shaarub cadda abaa waddanka ugu sidatay markaa nin kale waxa la odhan jiray shaarub cadde ayuu wataa baa la odhan jiray mugti marka aniga mushkiladda kale qabsatay waxa wey kaygu dhadig buuha dhadig ayuu ahaa dhadiguna iska mushkilad badan dee bahal way hungureeyaan ma garanaysaa wey dee ku eryanaya anu musiiba oo dee maanta dhamaad ka celinaysaa ma garanaysaa marka aniga iyo dee sidaaad sheegtay rag ganacsatada waaweyn ka mid a ayaa bahasha anigu aan iibsaday aabbaa ilaahay u naxariistay yii dameer baynu doonayna xaabo iyo wax ku soo guranno dabeedna reerku u yibi dabeedna waxaan ku dhahay bahashan waxaa la doonayaa business in laga soo saaro wuxuu businesska maxaa ku qaban karaysaa nin isagu jecel in magaciisa la sheego khadar la yidhaahdo oo iminka idhoon yurub jooga marka inkasta oo markuu kaftamay uu yidhahdo niyo bahasha dee inagada ayaan ku yidhi aynu taallo u dhisno laakiin haddana ninkaasu ayaan ku yidhi war bahashan maxaynu khadar ka qaban karnaa khadar farsamo aad u wanaagsan buu keena wuxuu ihi waa nimankan magaalada jooga hudheeladaa baynu u tegayna waxau leenahay meel biyaa laga soo dhaami jiro qaxoontigu lahaa ayaanu biyaha kasoo dhaaminaynaa annagaa idin keenayna markaa halkaa lacagna siiya foostooyinka anaana idin soo buuxinayna foostooyinku waxay qaadaan marka laba boqol oo litir dee ma qaadaan laba boqol litir oo marka batroolka e marka kale wax qaadaan wax kale ku darsanayaanu saayada mugta laakiin annaga shuruudda nalala gala waxa weyde inaanu soo buuxino laba boqol litir laga dumeyde inaanu buuxino maganasa haddaanu isnala soo buuxi labadaa foosto lixda subaxnimo markaanu qabsanno waa maqrib waynaa ugu eedaamaya meesha ay jirto meesha biyaa laga soo dhaaminaya intaa wax dheer markaanu biyihii soo dhaaminaanu soo baxno waxaa la leeyay wixii adduunyada dameer taagnaa oo anaga daba imanayaano anigu waxaanu ku kala dhex jirnaa anaga qaar dameerihii iyo yadaynantii ayaanu ku kala dhex jirnaa ma garanaysa markaa lixda makhribnimo ayaanu ka baxnaa lacagtaana la siiyaa only waxay noo jari karaysaa uun faamiligiisa iyo faamiligaygu inay baris cunaa kabo kama iibsan karno dhar kama iibsan karno wax kale kama iibsan karno laakiin satisfied waxaan ku nahay inaanan qamadi cunin ee intaanu suuqa tagno aanu soo iibsano bariis dabeedna bariiskaa naloo kariyo intaasaanu satisfied ku nahay de markaa waad arkaysa axmedow
هر کدی مگرنه سعی مرکا نروشی مریسی مگرنه. برمه این حلم هدین مرکی از بربر قبته هن. الیدی دری تو کیاش الیدی دری تو کیاش صاغ قبته. یه دو نحلم هد قصاس. دو قصاس ویلو یه دو وحی های ده انتی دار کلا صاغ علی طنبه ده محر ضایع. طنبه هد مگرنه سعی بری رفتی فعلی ده حالا گوریل تو چی مرکا آنو بربره چوگ نبا بسیار ده لعذی. دبادیدنا وحنا اوجانی صدح دو وقتی وقف کنن وح اوجم هیمسن و قرعه قف برکو تاسر هدو حافظ کل فته آب مسکن ولان کریا لکن هدی قرعه دی آن طاینن حالا دعوین دبادیدنا نین ما یرو مرکه استی مکه محسوس تو ایا وحی رو ورنی تو کانی نمشغولی عنو داد که اصلا من شق عبوره قف ولی بتو قف کی تو کن ول که انا حلیه انتا کشین قف کی بیت که انا حبط بیت که انا حلیه شنب قل دبادیدنا لکن لدیلی میبری تو کل سودیلی میه والله سوق بنا يسوونه تدنا حنا هكذا ثاني سبعة بنام لكن واحد نقول دري تكوه وحكون على درتا درتا قاربا مركا ده بيت كبر حي أو ده وده نت ده أم كرنسا ده مليونير كنا قلنا سبعة كم مركا نقول كله هنا لو جيت كعين كهم كرنسا هلك كوي علي أي بهلو دجاجين نكينا سبحان الله واحد نقول استجنا تدخل شجع جيت كي بحكي سدورس إن هبلو إيدو سلام بتشوف تمرك إيدو إن هبلو أدو جيت ناقر وأنا بحاجة سدوي صار ده قربين نقطة سلالة جيت كيدي قربين نقطة ماركا نيكا بيت كيانانا وحوي للشنب قول نيكا تكنول كيانانا ولو أن تكنول كيانين أي مكان أنت حسسته أن تكنول كيانين لكن بيرجع بحالك بيت كيسة وأنا كنو ولا نو أبارت أنا بدك بحنا الصبح دي قف وكلها أفر من مرسو قبسنا قربا وحي كيانين بيت دجاج عادي صاحبه وده كل حتى يروح بالك على قرن ماي ماركا نيبا كدول تاجن أوترينا يا كو نش لبا نش صدق نش أفر نش أصور نمكتي شو أم بشر يا مركا أرادوا كقاعد دولة دوسون يا خسرت تيري دولة دوس جوا كقاعد الله الله كل مكان راسا مركا ده بري ده بري تك تقول مقام لنا يا ده تك هاي سوبر بري قاعد كنا ولا نحن مكان ال ورد واقع ساعة تجيب مركا أتكش قين ترتي حولها حولها اللي دو فيها مركا إن كش قين ترتي نيدنا بل يدنا قيسوين كنا دول استاك رك كل واحد مكان سياسيين وهوين بيد كل شيء حتى والله أحمد ظهر توارنا حوله واختيا وحياهين وحلياب لدي مركان مرة خطيرة ووي وقال كده وسيره نقدين مركي دم بأي أن لش قين تري حوله وحلو سمين تري حلو كاش بهاي والله هالكامر كله قد وفيو أي بربري اللي قد وفيو أي شيسان اللي جيو يدو كاش بالسوق هذا تري العقد إن كاسوق هذا تري هل كان سوق سودي كتير هنا كسوق ستة لربع كنا دولار سوق ستة لحدا كنا دولار سوق ستة صد كنا دولار قفل بوحيس واحد وشجران هنا كسوق ستة أربع صد وطبي أيها الكل سودي كتير وإحنا سوستا على النف هنا كراعة وحولها كتير point five كل نف هنا كحراس النقلة شن بقول دولار بالسودي كتير ومركز ديم عدونها كل نف نعدي من راعي كتير أفر كنا نف أيها الراعي كتير صد كنا نف لح كنا نف أيها الراعية دبادنا اینا کو مرکو کسی دیگو ده تایم وحصینی علاوه کرده دلار، اما سطح کرده دلار، اما آفر کرده دلار، و مرکا معنی بدن سیمینایی. دبادنا امیدیتی مرکا سا قف کجی بیسم دلشیسو، ای استیبل نقلیسی، وح بدن اسکی بدیلیه. مرکا وحن حسوس تا، آنها گلفت جایگو، این کستویم کتیمی اکسیک تلیه آنها حسوسانیم، لکن وحیان مرکا آنو نیف که حالا آکودال آنو، نیکاریلا آنو کودال آنو وحی نگم مقنعه چرتی. وحكير ويك بوارجو ان كنتي واحد بدن بعد سوت شو كتير نور بدن بعد ده ان كسو كتبتي له هيك ويل همي الحمد لله دهني يري يري باشر صفر بدنو يمكن دون سن نلا شيء نسوي بلا ده شرنشر صفر عدو كم بوارجع هان خبرة ده عادي عادي جو استعمال يي أقانت هذا ما حد كلا تلنا هاي تلا أتصين هاي وحن كلا تلنا هاي ما دام وقت جوين هاي ده واحد إنتن وحقف عفاسنا نعمله لكن لا بقى ضب قل ما نورنا له لابد قدر بقران أورن يبحويان سكيلتون بشرة وحلا سكيلتون كهوي قلفوف هاستنا وحوجرة أوسكي وحوجرة بيركي وحوجرة ودنه وحوجرة وحام كرنسا مركا تولدين ماذا مركا الله يحفظ ليه تولدين ما كستا ده معارض يا محافظ يا واحد كستا ويل هذا لكن واحد شرة وحلا رد أسد وحوي أسد وحوي وهانتي لقفه جارك وليه هاي وسوي لاش دوية مركا marka laga hadlayo dalka iyo dhalinyarada imika iyo waxa marka laga hadlayo dhalinyaradu wuxuu noqon lahaa oo ugu muhiimsan inay kala gartaan asid waxaanu inagu wada leenahay dadko dhameeyay wada leeyihiin
مدولها نقطة أما شعبها نقطة أما السجل فتيس قف قدر اللي يراها نقطة وحبال لو ذليه وحنا ولك لليه كرسي قاعد كفر ذو ولك لليه وأنا تيجي كرا ومقرن إنسان اللي بدلي كرا ومقرن سياح الله بدل بكون تيجي كرا لكن طالك إنها وضع له قف كستة وده اللي يراه يقف كستة هو يلا يقف كستة ورجع دمر عد كستة وين وضعنا وحيد لي بوي مادنا وين وضع طعمنا صح وحيد وانا جوي مادنا وين وضع لنا هاي مركها وحنا لا هاي ولي بدل اللي يراه إيمك وحبارتي بقول كي بس عشان اللي يراه إيمك مسي ديتن وحبي برتان هذا نوع حبارش ده واحد مدرسي بوسط في إنا نستعمله لأنه واحد كيسة ده قويهن واحد كيسة نين لا يقرأ ولا يكتب وكجوري وكان لا يقرأ ولا يكتب وكجوري مركو كان يسكي سبرامج كيسة هلانا وده وضع كم رأيه لكن داني رضا يضطك قلة يوهي الكم وحنا لها وروحي عينو وضع لين هينا عينو وضع إلى شنو وحيل لك للي هينا هل يسكي إذا هدي لطونه أنت عايز نسوي كده ده وضع اللي أنت وحنا كوس وقف ميرنا برنامج كيني كرتدا بلشدا أو تضابط كان مرتي نوعها دكتور وارق سعيد عثمان أو كميدا بهدا عافمات كي قبل كتقدير أهنا جنا ستة قبل كتقدير برنامج كان واحد يلسع سيني يعني هو أحمد حيس عبد الدعاء سنة وضوبتي عبد الرساق عبد الله آدم كرنتو أنت البرنامج كان مثل ما ذكوا كل منه واحد كتجينا سدا سيامان الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab asriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahabshe hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida